koobka biyo xireenka wabiga abaay oo muddo 2 sano ah yaalay dawladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu wareejiyay dawladda dhexe ee dalka Itoobiya. Wareejinta koobka la wareejinayo waxa goobta koobka lagu wareejinayo waxa ku sugnaa madaxweynaha ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax Ibrahim iyo maareeyaha biyo xireenka wabiga abaay ee dalka Itoobiya. Waxana halkaas ka hadlay madaxweynaha ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax Ibrahim oo aanu leenahay wabiyo iyo harooyin fara badan oo laga dhalin karo korontada biyaha. Iyadoo arrinta laga duulayo ayaa 9 sano ka hor bishii magaabiid 2003 sida tirsiga Itoobiya waxaa la bilaabay dhismaha mashruuca biyo xireenka weyn ee dib-u-cirashada Itoobiya oo laga dhisay deegaanka Benishangul Gumuz degmada Guba. Biyo xidhankaas oo qorshihiisu ahaa marka hore in laga dhaliyo 5,250 megawatt dib u habeyn lagu sameeyey naqshaddii, haddana la qiyaasay in laga dhalin karo ilaa 6,450 megawatt, inkastoo dhowaana dib u habeyn lagu sameeyey oo tarbaynadii qayb ka mid ah 2 ka mid ah laga saaray, taasoo quwadda korontada ka dhalanaysa biyo xidheenkaas oo soo dhigaysa balse ugu yaraan ilaa 5,250 megawatt oo koronto ah inay ka dhalanayso biyo xidheenkaas ayaa la qiyaasayaa. Biyo xidheenka maalgelintiisa waxaa iska kaashanaya dowladda iyo shacabka. Lacag ku dhow 200 bilyan oo bir baa ilaa hadda ku baxay, 12.9 bilyan oo ka mid ah shacabka laga ururiyey. Ka deegaan ahaana shacabka deegaankeennu ilaa hadda waxay iibsadeen bond u dhigantay ilaa 356 milyan oo bar. Dadka sida ballaaran uga qayb qaatay iibsiga bondiga waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda, ganacsatada, qurba joogta, xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo wixii la mid ah. Abukacali Ibrahim, warar Kooriyaal jigjiga.